taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay taliyaha ciidamada militariga ee Burundi iyagoo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dhanka amniga Umar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayaa sareeyaha gaas maxamed aadan axmed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay weelinayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidanka difaaca wadanka Burundi major general Ibrahim Niyongaba oo booqasho ku yimid caasimadda Muqdisho iyadoo kulanka sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM kulanka ayaa intii uu socday looga hadlay xoojinta wada shaqeynta u dhaxeysa ciidanka labada dal ee Burundi iyo Soomaaliya iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka argagixisada shabaab ay iska kaashanayaan ciidanka AMISOM oo ay ka mid yihiin kuwa Burundi iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas maxamed aadan axmed oo markii uu kulanka soo dhamaaday la hadlay warbaahinta qaranka ayaa uga mahadceliyay dawladda Burundi doorka wanaagsan ee ciidamadeeda ay ku leeyihiin howlgalka AMISOM iyo xasilinta dalka waxa maanta halkan noogu yimi taliyaha ciidamada ee Burundi oo booqasho u socda inuu kormeer ugu yimi ciidamadiisa halka ka degan annana wada hadal aanu halkan isugu nimi oo aanu ka wada hadlaynay howlgalka ciidamada guud ahaan iyo xaaladda ciidamadooda ay ku sugan yihiin marka dowladda Burundi oo ah dowladihii u soo horreeyey oo ka qayb qaatay dib u dejinta iyo nabadaynta ee Soomaaliya waxaanu mahadnaq u soo jeedinaynaa anagoo ku hadlaya magaca madaxda kale waxaanu soo jeedinaynaa mahadnaq weyn waxaanu u xusuusanahay dhiigga ay u hureen iyo naftooda dalkan si nabadgelyo dib loogu soo celiyo waxayna ku jiraan taariikhda Soomaaliya oo aan la xusuu aan la ilaawi karin waxa ay ka galeen iyo sida ay naftooda iyo dhiiggooda iyo hantidooda ugu fideeyeen Soomaaliya si ay nabad dib u hesho oo ay lugaheeda isugu taagto aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa waxaana u soo jeedinayaa inuu naga gaarsiiyo ummadda Burundi madaxweynaheedu ka kow yahay dowladdeeda iyo shacabigeedaba iyo ciidamadeedaba intaan halka ku sugnayn inuu naga gaarsiiyo mahadnaq inuu naga gaarsiiyo taariikhda Soomaaliyana in ay halkaa ka galeen inuu naga gaarsiiyo waa mahadsantihiin Major General Ibrahim Niyongaba taliyaha ciidanka difaaca wadanka Burundi ayaa bogaadiyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuuna ballan qaaday in dowladda Burundi ay mar waliba garab taagnaan doonto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayna ka taageerayso sidii ay isku filnaansho u gaari lahaayeen isla markaana ula wareegi lahaayeen guud ahaan amaanka dalka Umar Xasan Cali warbaahinta qaranka